kulan looga hadlayay sidii la isugu xiri lahaa ururada kala duwan ee haweenka ee Puntland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Kirkan. Kulankaas ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka Puntland, iyagoona kulan la qaatay masuuliyiin ka tirsan ururka haweenka ee gobolka Kirkan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolkaasi. Wariyaheena Sharmaaka Xuseen Maxamed ayaa warkii nooga soo diray magaalada Qardho. kormeerkan shaqo ay ku soo gaareen magaalada Qardho wafdigan ballaaran oo ka socday wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland oo ay hoggaaminaysay gudoomiyaha haweenka Puntland xiriirisada wasaaradda arrimaha haweenka waxa ay kulamo la qaateen inta ay ku sugnayeen gudaha magaalada Qardho mas'uuliyiinta ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Kirkan iyo qaybaha kala duwan haweenkaasi waxa sidoo kale kulankaas goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gudiga saxda khilaafaadka haweenka gobolka Bari ayaa lagu qabtay xarunta cilmi baarista ee magaalada Qardho ugu horeen isuduwaha wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska gobolka Kirkan Saara Saciid Maxamed ayaa ka hadashay furitaanka shirkani. Dhamaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaa sharaf weyn oo ah shirkan ballaaran oo maanta isugu nimi, ayna u sabab ahayd waftigan ballaaran oo ina ka yimid garoowe oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee Puntland Khadro. Ladan Cabdi Faarax oo ay xiriirka gobolada xiriiryaha wasaaradda xiriirka gobolada wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Caasho oo iyaduna ka socota qoladan diasporaha waxaa maanta marka aynu isu xirxirnay oo ilaa iyo maanta aynu u taagnayn oo ay rabadaan ku tahay oo aynu soo dhaweynayna waa martidaas inoo timi haweenka degmada Qardho oo ka kooban laamaha degmada Qardho oo iyaguna isu xil saaray inay walaalahooda mas'uuliyiinta oo gabdhaha ah soo dhaweeyaan gacmo furan ku soo dhaweeyaan aad baan idinku mahadcelinaynaa dhammaantiinba waxaanu idin leenahay si wanaagsan baad yeesheen aad baan ugu faraxsanahay maxamed ismaaciil gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho oo ka hadashay madashaasi ayaa xustay inay mas'uuliyiintan soo gaareen degmadooda ayna ku soo dhaweynayaan dhammaan waxaan idinku soo dhaweynaa qalbi furan walaalnimo iyo degmadeenii Qardho oo aad maaragtay anaguna diyaar idinku nahay inaan idinku soo dhaweyno aad baan idinku mahadcelinaynaa hordhaca ah inaad annaga noogu soo hormartaan aad baan ugu faraxsanahay gobolladii lagu bilaabay annagana lagu bilaabay gobolka Kirkan degmada Qardho aad baan ugu faraxsanahay waana idinku soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol baan idin leenahay walaalyaal soo dhawaada degmadeenni ku soo dhawaada annagu idinka marayn waa teenni weeye waxaan kale oo aan ka hadlayaa waxa weeye degmada Qardho waxay caan ku tahay soo dhaweynta caan ku tahay jacaylka dadkay caan ku tahay maxay ahayd Puntland bay jeceshahay tiirarkii maxay ahayd Puntland bay ka mid tahay oo ugu waaweynaa waxa weeye meesha la yiraahdo Qardho aad baan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Qardhaan idinku soo dhaweynaynaa Ladan Cabdi Faarax xiriirisada wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland ayaa dhankeeda ka mahadcelisay soo dhaweynta misna milicsatay ujeedada socdaalkooda aad baan idiin salaamayaa waxaan idin leeyahay ilaa maanta waad heegan baad noogu jirteen taasina waxay muujinaysaa jacayl aad gabdhihiina mas-uuliyiinta u qabtaan waana idiiga mahadcelinaynaa taa haddaan ka baxo annaga safarka iyaga ujeedkayagu maanta iyo anuunimi meesha wuxuu ahaa laba ujeedo marka u horeysa haweenka meel kasta ay joogaan hool Puntland ku nool waxaa hadhaysa ama mas-uul ka ah wasaaradda haweenka marka waxa weeye gabdhihiina aqoonta leh ee maanta u taagan inaynu garab istaagno anagu haddaan wasaaradda haweenka nahay way naga go'an tahay meel walba degmo walba iyo meel walba waxaanu kaga samaynay wacyigelin mas-uuliyiinta isuduwayaasha ee gobollada noo jooga iyo ururada haweenka gabdhaha jooga qodobka kale aan u soconaa wuxuu yahay walaalaheena ka soo qaxay Yaman muxuu ahayto idin jooga inaanu indhaha usoo geysano inaanu tusno inaanu jecelahay inaanu u boholyoobayno inaanu dhibka ay soo mareen maadaama aanu mas-uuliyiintii gabdhaha nahay la qaybsanno inaanu gaar ahaan gabdhaha aanu si gaara usoo fiirino qadar warsame hagaf gudoomiyaha ururka haweenka Puntland oo qalabka codbaahiyaha kula hadashay madashaasi ayaa mahadcelin kadib ku dhiirigelisay in guud ahaan haweenka ay is taageeraan
مدحوين هرتوا إن سلامي وسيردنا إن سلامي سي يا قبل الله أرنا وامرنا وحن ودنا كان بين أهوين كنا نقولنا وحن إنتاس وانت إيه إنتاس وحن كلوتو عن أسرني قبلها كنسلك قبلها إن كنسل هذا إن أنا وعد قلنا قبلها إن أنا وحلر رادنا إن أنا دقال لر رادنا إن أنا مارل أهان وبسنا قبله هو مهم ولا ليالو قامها إن أسقفسنا إن أسكو كرسانا وأين وحول البسكو شغل قبلها قبلها كست أو قبل كتشوجة دقمة يو قبل كيو إسكو دواها وحال ربع إن يساع السوق فصلا أنا يأنيسو سان قامها السوق فصلا إن يقام أي قامها السوق فصلا وحكلتو أنا نمي دت كان ولا عليه أنا قالجا أو مركي نقحنا إن جا إن سودوي إن أنا هواين دبعتسن أو كتشرة هواين ببدجا وهم إحنا يميرة إن أنا صافي إن قبلها قدومي سادة وحن لي هاي خضرة قدومي سادة قد بدلان قارو دورتاي مدي جيسينمو وقارة قدوم تايي مدي هوشي دا ربيغين كو قعان قبتوي ما مدان سودة وينان دليل لهاين قدومي سادة وحقب الله وانا قدوي ولا لها قبل كركار ويكو وضا ربان وحقب ايوانو وراركاغو وي ربان ادنا انان موقتان مانتا كار ربان intaasi gadi boofdigan ayaa soo kormeeray haweenka ku nool xarunta qaxootiga yemeniinta ee magaalada qardho waxa ay u guurgaleen xaaladaha dhabta ay ku nool yihiin haweenkan qaxootiga yemeniinta ah ee ku nool xarunta qaxootiga ee magaalada qardho sharmaka xuseen warbaahinta dawladda puntland magaalada qardho